magaalada berbera ee xarunta gobolka saaxil waxa maalinta berri hadii uu rabi qadaro lagu soo gunaanadi doonaa tartankii ugu horeeyay ee noociisa ah ee lagu qabto somaliland kaasoo loogu wanqalay somaliland champion league tartankan oo muddo ka socday magaalada berbera waxaa ka qayb galay 12 kooxood oo ka kala yimid magaalooyinka waaweyn ee somaliland waxaana dib u laabtay kadib markay guuldareysteen 10 kooxood iyadoo isugu soo hareena koobkaasna ay kala qaadi doonaan labada kooxood ee Goodir Hargeysa iyo dawladda hoose Cirkabo labadan kooxood oo kasoo dhaxbaxay 12 kooxood ee la olog ah ayaa mid waliba uu isu diyaarinayaa sidoo koobkaasi taariikhiga ah markii ugu horeysay ugu xardhan lahaa magciisa waxaana socday ilaa hadda uu diyaar garowga ciyaartaasi maaha laba kooxood oo awoodooda la dhaleysan waxaana ka mid noqdeen kooxaha ugu ciyaaraha wanaagsan ee ka jira Soomaaliland maadaama ay soo kala reebeen dawladda hoose Hargeysa oo ay ka badisay Goodir iyo Waaxool oo ay ka badisay dawladda hoose Cirkabo 90 daqiiqo ee labadaas ciyaarood ee lagu reebay Waaxool iyo dawladda hoose Hargeysa ayaa ku soo dhamaaday barbaro waxaana labada kooxoodba ku hareen gool kulaad tartanka berri ayaa ah mid si weyn isha loogu wadahayo waxaana daawashadiisa magaaladaasi ugu hanbabaxay dad aad u badan iyadoo intaasi in ka badanina ay warbaahinta maqalka iyo muuqaalka kala socon doonaan si kastaba haatee u diyaargarowga tartankaasi ee labada kooxood ee Goodir Hargeysa iyo dawladda hoose Cirkabo keeba markii ugu horeysay koobkan magaciisa ku xadhi doona waa su'aal jawaabteeda aynu heli doono berri gelinka dambe haddii uu rabi qadro.